السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توانا كسن داوديال كسر دوادا ورئيس جارها وأن لا يلان لينو مدنى حلبان محمد عبد الناصر وكم ذها جلها وكيل ذا دولة جبلات كجبلن حلبان كأنت ورئيس كان صعدا وحنا وحكوي دين دونا هدو إبها ودل أجراد سؤال دورها أو كسابسن سوماليا محاور تاجن دولة لسكا أمجد سعود كدولة لماذا سوماليا maxaa keenay inta badan wada shaqeyn la'aanta madaxda Soomaalida iyo qaybaha dambe oo aan ku soo gabagabeyn doono Jubbaland oo xildhibaanka yahay waxa uu u qabtay dadka uu matalo ee uu xildhibaanka u yahay iyo arrimo kale oo khuseeya ee Jubbaland ugu horeen xildhibaan Maxamed soo dhawow ee intaas waxaan mahadsantahay wa salaamaya adiga iyo wariyasha kale ee baaxda SSTV waatay adama santahay wareysigan waxaan inta badan ku qaada dhigi doonaa bal Soomaaliya marxaladihii soo martay kala duwanaa iyo nidaamkan dawladdiska wada shaqeyn la'aanta madaxa Soomaalida oo aad moodid muddooyinka dambeeyay inuu iska noqday wax caadi ah halka waxa uu ku jiro bal aan ku horeyno marka ugu horeysa goormaad xilligi aad garaasatay ee aad ku indhaqaaday ee aad aragtay dowlad Soomaaliyeed iyo sida markaas xaalku u ahaa bismillaah intaas waxaan mahadsantahay mar labaad anigu siyaasadda Soomaaliya in badan kuma jirin baarlamaanka Jubbaland oo hadda kamid ka ahay uu jiraa 2 sano iyo 7 bilood intaa wixii ka horeeyay in ganacsadaha ardayna iska ahoo xeebaha iyo meelahan iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meelo badan si ganacsi uga shaqeynayay waan ahaa laakiin da qof Soomaali ah oo siyaasadan iyo nolosha dadka Soomaaliga iyo qaxooda iyo dhibkooda iyo barwaaqadooduba khusaysan ahaa marka waan ka warhayay 20-kii sano ee u dambeeyay ee dowladnimada Soomaaliya in la dhisa la reebay ay marba mar ku soo daraysay muxuu ahaa hore u socod ama dib u socod intaa qayb baan ka ahaa waana ka warhayay kulan meeshay marayso waatay aad ayaa maasantahay maxaad ka xusuustaa marka bal 20-kii sano la soo dhaafay nidaamyadii kala duwanaa iyo haraacyadii ama habraacyadii loo mariyay qaabkan dowladdiska Soomaaliya dadaaladii ay sameynayeen ama ay ummada Soomaaliyeed sameynayeen ee ay ku doonayeen in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood leh oo dalka dhan maamusha iyo bal dareenkaaga markaas qaabka aad wuxuu arkaysay in ay habboon tahay in dowladdiska loo maro tilkaas dowladnimada Soomaaliya ee la rabay in dowlad loo dhiso waxaan hadda gacanta ku haynaa wuxuu ka soo bilowday carta steepkii carta kiisa kale ee muhiimkiina wuxuu ahaa qaybtii oo Kenya lagu dhisay in Bagaasi dowladnimadii la dhisay ee Soomaaliya waxay ahayd dowladnimo shacabka Soomaaliyeed ay daneynayeen rajo badan ay ka qabeen markii dadkii hoggaamiyay kooxeedada ahaa iyo ciddii halka eliitka waddanka u ahayd ay isu timid oo wax la dhistay oo madaxweyne la sameeyay oo xamar la tagay oo fila Soomaaliya dawladdi ka dhisantay rajada dadka Soomaaliyeed oo aanu kamid ahay aan qabnay waxay ahayd in durbo maamulkani uu isa soo tarayo oo siduu kii Ruwanda ka jiray isu soo taray inuu durbo isa soo tarayo laakiin waxaad moodaa sababo jira awgood oo ama shacabka Soomaaliyeed oo background dawladeed iyo background ilbaxnimo aan lahayn aan noqdo ama dabeecadda Soomaaliga oo nooc dictatorship-ihii aynu by nature unahay aan noqoto ama muxuu ahaa innaga oo ambiyada waxaa lagu diraa markii ambiya la soo diray waxaa lagu diri jiray qoomka loo dirayo meelaha ay weak points-ka ka leeyihiin baa la adkeyn jiray kuwa miisaanka waxaa la leeyahay hagaajiya kuwa qur'aana lagu soo dejinayay si ay wixii ay haysteen mucjiso ka weyn u noqoto marka waxaad moodaysay Soomaalidu inayna iska adkaynin ama ayna weak points-kooda fahamsanayn ciladuhu waxay keenayeen marka in ayna dhalanin dowlad Soomaaliyeed oo sidii dadku ka rabay noqdo sababta ugu badanna waxaan isleeyahay waxay ahayd shacabka oon lahayn background iyo ilbaxnimo la'aanteen adigoo marka qof Soomaali ah dad badan hadda markii muuqaalka arkaan ay qiyaasayaan in muddooyinkii hadda ama 20-kii sano la soo dhaafay aad la socotay Soomaaliya iyo waxa weeye dowladdiskeeda
marxaladii kala duwanaa ee la soo maray shakhsiyan adiga halka markii la dhaho Soomaaliya iyo dawladnimadeeda muxuu kuula muuqdaa ilkaas waxa jira dhowr qodob oo hadaan la sameeynin aan islaahay dawladnimada Soomaaliya rafasho badan bay ku jiri doontaa waxa kamida wadankeena halka teemo 4 sano 4 sano waa 48 bilood waxay u baahnaayeen in siyaasad midaysan la lahaado oo deenada doorashada lagu gaaro laakiin waddanka waxa ka dhacday 8 doorasho hada shantii sano ee la soo dhaafay 8 doorasho ah dhacday afarta soo socotana waxa laga yaabo xataa hadii dawlad goboleedyada mid ka mid ah doorashadooda mar labaad lagu noqonin waxay noqonaysaa shanta dawlad goboleed oo midba mirta midba mar tahay iyo ta federaalka oo lagu daray waa 6 doorasho lix doorasho hadii 48 bilood loo qaybiyo 8 bilood oo kasta doorasho dhacaysa marka waddanku waa waddan doorasho u dhisan ma aha waddan dawladnimo u dhisan hadii ayna awoodin mujtamaca Soomaaliyeed decision makeriska ama dadka u go'aanka ka go'ay in ay doorashada Soomaaliya hal mar ka dhigaan ama markay ugu yartahay 4 dawlad goboleed 5 dawlad goboleed aan idaahdee intii isku mid laga dhigo ay deenada doorashadu laba mid noqoto way adkaanaysaa in la helo dawlad Soomaaliyeed oo xal loo helay waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa weeye inaga sidii aan mar hore sheegay baynaajir baynu dictatornimo aynu ugu jirtay waxaan u baahanahay marka inaan helo dictatornimada sharciyadii xakamayn lahayd haddaynaan helin marka sharci xakamaynaya waxa uu qofka mas-uulka Soomaaliga laga dhigaayo rabo salaad aan soo qaadano madaxweynaha hadda joogaya kii ka horeeyay mid waliba kulkuu yimid wuxuu la yimid dabeecad ah inuu federaalka diido laakiin waxaad isdahaysay madaxweynihii kan hadda ka horeeyay flexibility-giisa markii dambe u shaqeeyay oo wuxuu ku soo noqday inuu isagu dawladihii harsanaa dhiso dabeecadda marka aynu leenahay by nature-ka dictatorship-ka central government-iga ku xirxiran ama dawladdii kacaanka ee Soomaalidu soo baratay ku xirxiran haddii aan la helin sharciyadii xakamayn lahayd iyadana waa qodob labaad oo ah caqabad inagu taagan qodobka saddexaad ee caqabada inagu taagan waxa weeye Soomaalidu 30 sano ay dawladda ahayd 30 ay burbursanayd ka horeysay 20 ka mid ah dawlad military ah u shaqeyn jirtay marka dawladnimada ciidankan u naqaanaa ay uma naqaana shacabka dawladnimaduna waa shacabka ciidanku wixii dhibaato ah ay waddanka ka difaacaan saddexda qodob marka hadii la isku daro waxaan isleeyahay waxba isbedeli kara laakiin caqabadahaasi intay taagan yihiin way adkaanaysaa in meel isugu yimaadaan la helo laana madaxdeenu isku dan maaha hadda isku interest ma aha aad iyo aad watay marka aan eegno marka noocan dictatorship-ka ah ama kalitalisnimada ah ee aad sheegtay inuu yahay wax Soomaalida ku abuuran oo maartay dabiici ah waxaad sheegtay haddii aan xal loo helin halka marka lagu xakameyn karo ee loo heli karo muxuu noqon karaa maxkamad dastuuri ay noqon kartaa maxay noqon kartaa laba xaalado waa in la helo midda koowaad waa in la helo heshiiska bulshada ee qoran ee dastuurka loo bixiyay ee la qoray wax ku qasba madaxda Soomaaliyeed waa in la helo oo noqon kara maxkamadii marka maxkamad dastuuri ah oo dadkan u garqaada waa in la helo heshiiska bulshaduna uu noqdo wax uuna qofku ka boodi kara inuu ogyahay qofka mas-uulkii hadduu ka boodo inay cawaaqib kaga imanayso laba mujtamaca Soomaaligu waa inuu qaabilaa waxa ay ku heshiiyeen madaxdoodu hadday dhaafaan inay ka qayliyaan halka aad hadda moodo inay iska yar aaminsanyihin iyagu xataa nidaamka dictatorka marka koo waa in maxkamadii shareecad muxuu ahaa shuruucdan xukumi lahaa la helo ee dastuuriga ahaa laba waa in la helaa isku dan inay madaxdu noqoto qof kasta oo mas-uula dawlad goboleedka kale interest buu ka leeyahay ka federaalka joogaana dawlad goboleedka interest buu ka leeyahay haddii marka maalin walba doorasho socoto maalin walba doorashadaas socoto baa lagu mashquulsanaa oo dadkan inta aan bay dul taagnaan haddii laakiin 4 sano ayna jirin wax lagu mashquulayaa oo la islahayn madaxweyne hebel bay doorashadiisii gaadhay aan kursiga ka erin oo ku inala shaqeeya keensano oo la islahayn muxuu ahaa mid hebel baa laga keeni karaa laga eri karaa waddanka waxaa imanaysa in qof walba oo mas-uul ah oo dadka decision makeriska ka mid ah dadka go'aan qaadashada waddanka leh ka midii uu aamino 4 sano inay isagii ka kale isku interest yihiin isku dan yihiin
xilligi ay gaadhana dhamaanta doorasho wada galayaan waatay nidaamkan marka aan u wadno arrimaha doorashooyinka oo aad sidaas sheegtay 4 sanaba 6 jeer ay doorasho dhacayso marka la isku daro ku imaamul goboladeeda iyo tii federaalka ah ee inta badan midda ugu saameynta badan waa midda federaalka oo de maamul goboladeedo dhan saameynaysa tamaamul goboladeedka maamul goboladeedka ay inta badan gooni u tahay ee haddana doorasho marka la galayo kharash badan bay u baahan tahay dadaal badan bay u baahan tahay shaqooyin badan bay u baahan tahay ee nooca hadda doorashooyinka loo galo ee kala duwan haddii federaalka noqoto haddii dowlad goboladeed noqoto iyo in la iswaafajiyo oo doorashooyinka hal mar la wada qabto midkeeba waxa weeye Soomaaliya ku haboon baasleeda ilka case maslaxadda ummadda Soomaaliyeed yaa horta yaa dowladnimadu ku baysgareysan tahay sideedabana dowladnimada macnaheedu waxa weeye adeega ugu badan ee dadka la gaarsiinayo in la gaarsiiyo ama adeega ugu badan ee dadka la gaarsiin karo ama la awoodi karo ama dadku ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo dowlad goboleed aan dowlad goboleedka kale markay doorasho ka socoto maslaxa kulahayn ma jiro sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka ku xiga waxaa laga yaabaa inay dadkiisii degan yihiin waxaa laga yaabaa in hadhow isna kolku doorashada gala uu rabo ku taageera inuu soo baxo saas awgeed shanta dowlad goboleed Soomaaliland oo hadda inaga waxoogaa baaldheerowsan marka laga reebo mid waliba ta kale interesti bay ka leedahay mid waliba ta kale kharash ay ku bixinaysaa markay doorashadu socoto mid waliba ta kale waxay rabtaa xildhibaanada ka soo baxaya ee kuwa state-ka iyo kuwa federaalkaba inay saameyn ku lahaato state kastaana federaalka xilliga ay doorashadiisu socoto wuxuu rabaa xildhibaano uu isagu hadhow inuu soo noqdo ka taageera inuu geeyo dowladda federaalka iyo state kasto ay doorasho ka socoto waxay rabtaa inay dad ay rabto keento madaxweyne ay rabto xildhibaano ay rabto kabineed ay rabto idan doorashadu way socotaaba 8 bilood ee halka doorasho ku hagaagtay ugu yaraan 4 bay doorashadaas qaadanaysaa macnaha waxa weeye 4 sano ugu yaraan 2 sano oo kamida doorasho iyo magaceed ba qaadanaysa marka ani waxaan aaminsanahay suurtagal ma aha in ay Soomaaliya dowlad saxii ka dhisanto iyada oo 4 sano ay 6 doorasho ka dhacayso laano kullay dowlad waliba kharash bay galeysaa marka ay doorashada galeyso waxay u baahan tahay marka doorasho oo dhan hal mar inay noqoto kharash oo dhan hal mar noqdo si loo awoodo 4 sano ee kale bal in wax kale lagu mashquulsanaado iyo in dowladnimada hore loo wado suuragal marka ma kula muuqataa arintaas in hal mar la wada qabto iyadoo culays dhaqaale uu jiro dalkii uusan ahayn dal dowladdii federaalka iyo maamul goboleed ay ka wada arrimayaan oo deegaano badan ay gacanta nidaamka dowladnimada Soomaaliya ka maqan yihiin ma kula muuqato marka inay suuragal tahay oo hal mar doorashooyinka la wada qaban karo farsamadii loogu baahday Soomaaliya markay burburtay in dowladnimadii la soo celiyo oo intii magaasi la yimaado oo hal sano ka badan uu shirka socdo deedna bal wax uun Soomaalidu isugu heshiis ku tahay oo ku wada jirto lagu dhiso lagu aqligi lagu keenay yaa isagana loo baahan yahay in lagu keeno wadankani bal si uu maslaxada shacabka marar looga shaqeeyo in doorashadan hal mar laga dhigo waxayna ku xiran tahay dowlad goboleediyadu hadda matalahan waxaa jira golaha wada tashiga qaranka wax la yiraahdo golaha wada tashiga qarankaas oo kale u baahan tahay oo deedna dowlad goboleed kasta ama waqtigu ha u dheeraado ama ka gaabnaado lagu baysgareeyo dowladda federaalka xilligii doorashadiisu dhacaysa in la keeno marka ama horaha loo soo jiido bilaha ugu darsameen ama dib loo soo celiyo biraha ka go'een waa ajante sida aynu ugu baahanahay biyaha loogu baahan yahay waasaan isleeyahay Soomaaliya inay doorashadeedu hal mar dhacdo waana muxuu ahaa mawduuc biyo kama dhibcaan oo haddaan la samaynin cawaaqibteedu Soomaaliya ka dhex taagnaan laana madaxdu mar haddana isku interest ay hadda waxayna wax xireen waa siyaasad Soomaaliya siyaasad bay u dhaqaaqilaada waddanka siyaasad baa gacanta Soomaaliya loo soo wada gelin laayahay oo madaxweynahani wuxuu aaminsan yahay in dowlad goboleedyadu ay kaga cadawsan yihiin kuwa kale ee waddanka xoogga ku haysta sababtoo ah wuxuu isleeyahay kuwan iyagoo xilka joogaad adigu doorasho galeysa marka way isugu wada kaa tegayaan si meesha lagaaga saaro haddii marka aynaan awoodin oo madaxda Soomaaliyeed ee cidda go'aanka ka go'ay ayna awoodin intay waqti iyo kharash iyo talo iyo dan iyo fikir ku bixiyaan in ay deedna dowladda Soomaaliya hal mar doorasho ka dhacdo laana dowladnimada ilkacsan waddankeena ka jirtaay waa ta adduunka oo kale
نوع نوع عصب هذا موديل عصب أديك كم صار كرر وحنو مالنا بقول إيو سجاشن يسديد وطن مال حسواي وطن هذا يوين وطن والبحال مريت دورش كنا على إنك مركز هذا دور شير كنا على صور تقل من قنوس الله دي لقيت جواي كونغرس كمريت إنك حليين half half كمية على دور تاع الله وصلنا كل كتير يعني حلي برا مركز سورقالو ما هكاي هنا جارسنا مر دورش كقواتو نيروي من كقواتو محو هكيامبو من كقواتو إلدورين من كقواتو أوشان تيسنا أي دورش أوني سعطو لأنه ركيا وحي حتى كعوالان كان بين كونو يرفر بدن يعني ما حد ملا كها الله يسا سواء ودن دورش كسعطو أو شلين كي دولد فدرال كي هشام وحي كوب حين يسام الحوينا ما من هبلين لإريو haddii marka sidii dadaalka loogu soo bixiyay in halkan la soo gaaro aan dadaal loogu bixinin in doorashada wadanka la mideeyo waxba dhimma laha hadii dawladda Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed intii la soo jiido dawladda federaalka xilligeeda la keenayo madaxweynaha hadda joogay laba sano ugu biireyso oo laba sano oo xukun dheeraad ah uu helayo ha helo sababtoo ah muhiimadu weyn halkan la soo gaaray ah diya marka waxaan isleeyahay hadaan la sameeynin waa laga muxuu aha marka waxa halka wartaa in hal mar doorashooyinka la wada qabto waa hagaag Soomaaliya markaan fiirino in badan baa la soo dadaalayay la raadinayay sidii dalka looga dhisiray dawlad wadanka wada maamusha amni ahaan dhaqaale ahaan wax badan haddana meel bay weysadu iska qaban laaday maxaa hortaagan oo ay yihiin caqabadaha ku hor gudban geed socodka dawladnimada Soomaaliya waxaan isleeyahay anigu dawladnimadu waxay ku timaadaa waxay yiraahdeen waxaa jira muwaadin firfircoon wax la yiraahdo muwaadinka firfircooni wuxuu u baahan yahay bay yiraahdeen saddex shuruudood in laga helo midda koowaad waa inuu sharciga wadankaasi ku dhaqbay yaqaano waxa ay bulshada heshiiska ku tahay u qoran waa inuu aqoon u leeyahay laba waa inuu ku dhaqmaabeyna waa qof kasta oo marka muwaadina waa inuu isagu ku dhaqmaabeyna midda saddexaad waa inuu bulshada intii kolba ruuxii ka dhacsan sidoo ugu dhaqmilaa qayb ka qaata marka waxay noqonaysaa qof kasta oo muwaadin ama madaxaad ama shacab ahaade wuxuu qayb ka noqonayaa halka qaranka taasi waa qodobka koowaad oo muwaadin kasta ay saaran tahay midda labaad madaxdu waxaan u baahanahay inay ka quustaan dictatornimada oo qofku uu aaminsanaado afar sano haysta afartaas sano wixii uu shacabka Soomaaliyeed ka kasbada ee magac iyo sumcad uu ku soo noqon karaa waa inuu qofka mas'uulka ah ee Soomaaliyeedna aamina taa arrin saddexaad baa jirta mabaadi isdhexyaacaysa jirta oo dadka tasuurkiiba u arkaa inuu diinta ka soo horjeediyo wax kale jirta oo aanan qabin annagu waxaan qabnaa tasuurku inuu yahay heshiis bulsho oo dhammaantiina waxay diinta ogolaatay laana waxaa jira halkan diinta dib ugu noqono laba qodob oo waxaa jira diinta islaamku ay dadka u jideysay midka koowaad waxa weeye wax kasta oo macaamilada adduunka ka mid ah waa mubaah hadii ayna nas ka soo horjeedin marka haddaynu hoteelkan isku wareysano iyo haddaynu meel kale tagno iyo haddaynu xafiis tagno iyo waxaan oo dhan diinta kama soo horjeedo aslan gaasaynu isu waramayno marka macaamilada adduunku way u banaantahay qofka hadii uuna wax diinta xaraam ku asameeyo marka waxaan aaminsanahay anaga tasuurku wax diinta xaraam ku inuu ku jiro waana la wali laga codsado culimada Soomaaliyeed qofkii ku arko soo sheegaa leeyahay wax kasta oo cibaado ana hatta nas banaynaya loo hayno waxa aan diinta labada qodob ay qabtaa marka dastuurkan Soomaaliya u qoran oo aan aaminsanahay inuu sharciyada Islaamka na qaabilsan yahay waafaqsan yahay qof kasta oo Soomaali wuxuu sheegayo ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado inuu ku dhaqmo waa mas'ala aan u baahanahay si aan dawladdu noqono arrinta saddexaad waxa weeye Soomaaliya ajaanib baa biisha mujtamac ajaanib ah yaa biisha hadda waad arkaysay doorashada socota maalin walba waxa la leeyahay haddaydan 15 kusoo gabagabeyn kuna qabteen aaday igu rogi IMF maalin loodu waxay lahayd hadday saddex bilood gaadho waxa la wixii wada shaqaynayaan Soomaaliya la leenahay baan joojinaynaa haddii IMF wixii Soomaaliya wada shaqaynay la leesa ay joojisana wadanku waa istaagaya leanno waxay dhahaan hadda shacabka Soomaaliyeed ee wadanka ku nool 10 milyan oo kamid ah WFP waa biisha waa intii badnay shacabka wadanka ku nool inta kaliya hay'adaha dawladdana waxaa wax siiyay iyadana muxuu ahaa wali banki IMF baa wax siisa innaga oo fahamsan in adduunku in caawinayo
waxaan u baahanahay koow in qofka xil qof kasta oo mas'uul ah uu ka qoosto wax la yiraahdo dictatorship 4 sano ee sharciga siiyay oo ku qanacsanaado uuna ogaado wixii shacabka uu ka kasbado ku soo noqon kara aan arinta kale iyadana inoo ah danta ama shacabka Soomaaliyeed iyo dawlad iskiisa dan u ihi waxa weey qof walba qofka ka aragti duwan inuu aaminsanaado inuu wadanka la leeyahay isla markaana wixii uu rabo inuu ku qanciyo si laan goojo isugu dayo ee uu qofku kulku mas'uul noqdo oo kursiga wadanka ugu sareeya tabo kursiga wadanka ugu sareeya kursiga wadanka laga xukumo halka laga reebo inuu dadku shacab yahay xuquuq leeyahay ee waa kursiga kaliya ee wadanka oo dhan hagaajin kara fahamilka waxa la yiraahdaa waxa jira waxay dhahaan muwaadin muwaadin waxay dhahaan darajooyin badan bay leedahay qoyska xaafada qoyska carruurtu waajibaad simanna waa lagu leeyahay xuquuq simanna way leedahay saas awgeed gabadha iyo wiilka waa inay iskuulka wada tagaan weelkana waa inay wada xalaan iskuulka waxay dhahaan qof kasta oo iskuulka dhiganaya wuxuu leeyahay muwaadin xuquuqdii uu ku lahaa iskuulkaas muwaadin ka yahay waajibaadka lagu leeyahay oo ah haddii kuraasida ilaalin lahaa iyo cashar ku soo dhigan lahaan way u siman yihiin baali state-kana waxay yidhaahdeen dadka state-ka degan oo dhan waxay leeyihiin xuquuq siman waajibaad simanna waa lagu leeyahay qaranka Soomaaliyeed ama qaranka kale ee lamida dadka u dhashay oo dhan madaxweynaha ilaa iyo qofka curyaanka waxay leeyihiin xuquuq siman waajibaad simanna waa lagu leeyahay qof kasta waa inuu ogaado wadankan wanaagiisana inuu xalkiisana inuu qayb ka noqdo iyo wanaagiisa xubihiisana oo gacmaha kala baxo muwaadinimada shanaad ee ugu dambeysa waxa ay waa international code dawladnimo lagu tagaa baa la yiraahdo laguma tago bay shakhsi oo hadda waxa arkaysaa UN charter baa la khilaafay baa lagu leeyahay human rights iyo waxba la isku eedeeya marka bay wadan baa lagu tagaa laguma tago bay shakhsi hadii aynu marka ku qanacno in aynu dawladda Soomaaliya wax wanaageeda ka talina koob waxaan raacinaa heshiiska bulshada laba waxaynu ka qoosanaynaa inagoo madaxda la hadlayna wax dictatorship la yiraahdo iyo sabursiga waxaynu ku qancaynaa inaynu danta shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynaa waxaan imaaneynaa wada shaqeyn la'aanta madaxda Soomaalida ah Soomaaliya waxay dhaqan iyo caado u leedahay inta badan khilaaf joogto ah oo ka dhex ogan mar walba madaxda federaalka ah sidoo kale madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada sida si lamida maamul goboleed aftarkooda khilaafyada noocaas waa ay ka jiraan waxaad arkaysaa ra'iisul wasaare la bedelay oo intaas ra'iisul wasaare laga yaabo in 4 sano 3 ilaa 2 ra'iisul wasaare la isku bedelo haddana laftirkeeda oo aan wareysan ka qaadayaan ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii aysan heshiis ahayn oo nin walba waxa weey dhinac u socdo noocan marka wada shaqeyn la'aanta maxaa waxa weey gundhigu ah oo sal u ah halkaas waxa ka mid ah doorashada doorashadan uu socoto sidii roob da'ayo iska socota yaa ka mid ah maslaxadii baan waqti lahayn maslaxada mas'uuliyiinta waa inay waqti yeelataa marka doorashadan iska socota ka mid ah toddobaad walba dhacaysa ama sanad walba laba jeer dhacaysa marka qaarkood aad arkaysa in lagu celinayo waa qodobka ila muhiimsan oo keenaysa wada shaqeynta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadeeda ama mas'uuliyiinta guud waxa keenaya waxaa koow ka ah doorashadan sida xun u socota laba waxaa ka ah shuruuc laguma dhaqmayo oo tiib xogaagii baa inagu jira baa naajarka ee dictatorship-ka aan ku dhaqmaynay oo qofka mas'uulkii markuu xafiiska yimaado wuxuu aaminayaa inuu wixii yeeshay isagu haddii marka madaxdu ay rabaan inay wada shaqeeyaan dadkana ay meel ka soo saaraan ilmahooduna hadhow u aaya inuu aabihii madax ahaa ha ku dhaqmo dastuurka wadanku yahay dastuurkaasi wuxuu sheegayaa maslaxadda wadanka lagu dhaqmi karuu sheegaya wuxuu sheegayaa sida inta qofku mas-uul yahay iyo xuquuqdu leeyahay iyo waxa uu awoodo iyo wuxuuna awoodin hal qodobna ma garanayo ruuxu ilaa madaxweyne jamhuuriyadda federaalk qolka laga dhigo wax kale uu sii daydeeyo ee intaa ka baxsan intaa inayna ku filaanina ma garanayo marka waxaan isleeyahay koo waxaa ka ah doorashada aniga aragtidayda doorashadan uu socoto sidii webiga yaa ka mid ah waa tahay haddaan waana dhanka shacabka oo kale maxaa looga baahan yahay shacabka marka ay noqoto dowlad iska Soomaaliya shacabka waxaa looga baahan yahay mar dhaweyd baan yar sheegay
waxa baan yarta number 1 qofka muwaadin ka ah oo kasta waxa laga rabaa inuu yaqaano wadankan shuruucda u taalo inagu Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay oo labada xaruunta kulka islaayaan odayaasha geedka ku xaliya geedka xeerarkoodi iyo waxbay soo qaataan iyo waagi hore ki yara la dakhray maxuu ahaa sidii loo xaliyay iyo waxba la raacaa si marka wax la raaca loo helo ruux kasta oo muwaadin mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan inuu aqoonsado sharciiga wadanka uu ka mid ka yahay ee muwaadinka ka yahay laba sharciigaas inuu ku dhaqmaa laga rabaa isagu saddex inuu bulshada gaarsiiya laga rabaa oo ruuxa uu saaxiibka la yahay iyo ka ay meesha ku wada caweysimaan haddii uu ku arko wax sharciiga khilaafsan laana wadamada reer galbeedka waxa jirta ilaa heer wax la yiraahdo citizen arrest qofka muwaadinkii iska caadiga qurux sharciga jabinaya haduu arko wuxuu xiri karaa marka muwaadinka wadankiisa inuu wax ku soo kordhiyo raba waxaa kale oo laga rabaa inuu ogaado adduunku sidii u noolyahay waxaa ka jira soomaaliya wadamada jaarka la maxaa ka jira etoobiya kenya yeman jabuuti siday u nool yihiin xilligee la joogaa marka waa dhowr qodob kulka lasoo koobo waxaan yidhi waa inuu sharciga aqoon u leeyahay waa inuu ku dhaqmay isagu dadkana waa inuu gaadhsiiyo nolosha adduunka ee xilligaa la joogana waa inuu ka warqabo intaasaa laga rabaa wahagaag su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo hoggaanka soomaaliya afar sanaba madaxweynaha la doortaa inta badan waxaa 20 sano lasoo dhaafay madaxweyne dib mar kale loo dooranayo ma jirin oo madaxweynuhu hadduu muddadiisa ama mudaxiladkiisa u dhammaado oo doorasho dhacsaasuu ku tegayay isaga oo weliba wax laga sheegayo la dhaliilayo oo waxa weeye la habaarayo ku kala yimaada siisa la mid ah ayuu ku baxaa soomaaliya marka la fiiriyo hogaamiye noocee sifooyinka marka la fiiriyo hogaamiye noocee ayay u baahan tahay oo ka saari kara marxaladahan kale qoqobka wada shaqeyn la'aanta khilaafkan joogtada ah dhibaatooyinkan socda ilkaasoo dadka ka faallooda waxaan dhahnay dowladnimadeenu wax adduunka u danahun baa inaga nayn doona inoo dana marka dadka ka faallooda waxay dhaheen waxaa la yidhaha situational leadership hoggaan xaaladeed hoggaan xaaladeedkaasi waxaa kow ka abeydhaan shuruudaha laga rabo in waxa uu samaynayo midhihiisa inuu cuno ayna qiimo isaga u samaynayn oo una rabin inuu sii joogo waxaa laga rabaa bay yidhaahdeen in xilkan inuu ka taga iyo inuu joogo uuna interest garaynayn laakiin uu rabo isagu inuu wax dhiso fiicnidiisa inay dadka kale qiraan uuna isagu markhaati ka isu gelin waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilliga la joogo ka mida waxaa soomaaliya hadda u yaalla oo kale waxaa ka mida bay dhaheen in securityka iyo corruptionka labadaa uu liidarka hoggaanka xoogga saari karo hoggaanka jiraay labadaa inuu xoogga saari karo inuu corruptionka joojiyo laana waddankan uu soo burburay dhaqaale la'aan baa jirta marka corruptionka marka waa inuu xakamayn karo laba wax xukun jacayl ah waa inuuna ku jirin oo uu awoodi karo inuu maxaakimta maxkamadaha waxaa loo diidan yahay qofku wuxuu isleeyahay wax sharciga jabinayso yaan lagugu qabanin ama yaana toosh kugu shidin marka haddii hoggaanka jiraay corruptionka la dagaalamo xil jacayl uuna ku jirin muxuu ahaa xaaladda lagu jiro afarta afar ka dambaysa inuu soo noqdiyo in kale ayna qiimo u samaynayn dadka soomaaliyeedna uu waxyaabaha ay u baahan yihiin exactly waxaa ka mid ah in noloshoodu ay ka baxdo ku tiirsanaanta beesha caalamka inta haddii xoogga saarayo ka badbaadin karaa waan siyaa weli marka xusuustaada markaad eegto burburkii kadib iyo ka horba sifooyinkaas hogaamiye leh ama qaar ka mid ah mid leh soomaaliya ama soo maraya kula tahay markaad xusuustaada dib u celis kuwaada xilka qabtaa horta aniga actuale dadkii xilka qabtay xasan sheekh maxamuud baa ila roona leannu ismelihii way ka marnay dabeecadda soomaalidu laakiin wuxuu lahaa flexibility inuu maanta haddaad waxaan isku diidaan weliba aan lama aana shaqaynin sababta xilligiisii ganacsadaan ahaa oo mombasaan joog wuxuu lahaa bay yidhaahdeen laakiin flexibility haddaad waxaan isku diidaan ajente kaloo la iman sideedmal qofka mas-uulka ugu sarreeya laga rabaa ajentaha inuu badbedelo leanna dadka kale oo dhan waxay aaminsan yihiin xilkaa uu haysta inuu dadka ku caburinayo marka wuu ugu roonaa waan isleeyahay wuuna iila macquulsanaa ragga kale oo dhan laakiin ismelihii xilligan way soo mareen
waxaan imaaneynaa adiga waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ama baarlamaanka Jubbaland 2019kii yaa la idin doortay idinkuna waxaa soo deerateen madaxweyne Axmed qadiina iyo waxa aad qabateen bal inta hadda aad baarlamaanka ahaydeen shacab aad matalayseen bar shacabkiinni maxaa la taaban karaa oo aad ummadda Soomaali la wadaagi kartaa oo aad waxa weeye u qabatay haddii aad shaqsi ahaan aan kuula hadlo oon su-aasha ku weydiiyo qaab shaqsi ahaan adiga iyo haddii aan si jamac ah ama si guud ku weydiiyo ka baarlamaan ahaan Jubbaland ilkacaso waa si fiican annaga marka 2019kii bishii 8-aad xildhibaanada Jubbaland aan ka mid ka noqday oo baarlamaankii 2-aad waxaan tagay isaga oo Jubbaland xamar lagaga soo duulay oo waliba intii isaga khilaafkii jiray ee dowladda federaalka Jubbaland u dhaxay ka wada ana khilaaf kaliya ma ahayn weerar buu ahaa isbahays baa waliba loo sameeyay sida naato oo kale yaa intii isbahays loo sameeyay waa dayaarado aan Soomaaliba lahayn xataa la soo kibay oo Jubbaland badda cunaqabateyna lagaga soo rogay cirkana cunaqabateyna lagaga soo rogay dhulkana cunaqabateyn baa lagaga soo rogay dagaal waa lagu soo qaaday markii Jubbaland oo dowlad goboleed ah oo dhulkeedii wali qayb la haysto oo sida ay Soomaaliya dowlad goboleedyada kala gargaarka ugu nool yahay iyo international aid-ka ama waxyaabaha caawimada bulshada caalamka ku noolayd intaasoo dhan markii la isugu geeyay waxaa keli ah oo noqday muhiimad Jubbaland ma awoodi kartaa inay jirto oo xilligan ka baxdo mise dowladda federaalka iyo isbahaysigeedu waxay rabaan inay dumiyaan way dumi laakiin taayuhu halkaas u ahaa baarlamaanka Jubbaland oo bishii August la dhaariyay bishii September ma aan idhaahdo bishii December waxay awoodi kari waayeen workshop Kampala inay tagaan sababtuna dowladda federaalka baasaboorka loo diiday ruuxi xamar maraa baasaboorka laga qaadanayay anigu intaan dhaqtar Turkiga aaday yaan halkii aan xamar Turkish Airways ka raaci lahaa yaan intaan kismaayo dayarad ka raaco Nairobi Transit ku maro Qatar Airways wareeb aan dooxa ka wareegay shan magaalaan maray halkii aan xamar iyo Istanbul kala duuli lahaa marka ma cabsi aad ka qabtay in dowladda federaalka ay ku qabsatay waxa way intaasoo waxa way magaalaha maraysay ha sababta waxa aan heli karin intaan xamar dayarad ka raacay Istanbul taga subaxii waxaan la wehmay dhexda ku sii jiray oo Nairobi baan transit ku ahaa Jomo Kenyatta dooxan transit ku ahaa airport-keeda markii dambe Djibouti dooxan ku ahaa sidoo kale waxaana jirta Turkish Airways oo kala shaqeysa muxuu ahaa xamar iyo Istanbul oo shan saac ku sii wadi markuu baarlamaanka Jubbaland marka awoodi kari waaye inuu Kampala workshop u tago markii xildhibaanka Jubbaland ama wasiirka Jubbaland uu awoodi waaye inuu xamar tago markii gabadhii muxuu ahaa ku umulaysay Kismaayo ay awoodi weydeen xamar dayaarad loo saaro annaga waxaan shaqadayadu waxay noqotay inaan awoodno kaliya inaan Jubbaland bal hayn karo dagaalka inaan ka badbaadin karo laana hadda sidaad ogtahay Ukraine kama fikiraysa inuu diplomat samaysa waxay ka fikiraysaa bal inay Ruushka ka badbaado inaan ka badbaadno yaan horta ku tala galay waxaana loogu hanjabay waa bariyay sacaba laguma qarin karo laakiin anagu waxaan isleenaa waa ku qariseen oo waliba awrta la fadhiisi ilaa Soomaali heer ay nala wada qabto problemka oo 9 September inuu xamar dagaal ka dhacay adarkaysay sayidka la isla fadhiistay dhashiikaha intii 20 sano wixii la soo dhoobayay oo haddaan beesha caalamka iyo muxuu ahaa hawshii la dhex gelin dee ay xamar hadda lagu kala tegi lahaa markii ilaa halkaana la gaarsiiyey baan horta gaadhnay waxqabadka iyagu marka halkaan ereyga u soo noqdo waxqabadka iyagu wuxuu ahaa in aan Jubbaland jiritaankeeda ilaalino marka difaaca ku jirteen difaaca baan ku jiray waa hagaag arrintan hadda aad sheegtay khilaafka haddii aan ku sii socdo Jubbaland aas-aaskeedii laga soo bilaabo ilaa maalinka maantaha saddex dowladood ama saddex madaxweyne ayaa dalka soo maray oo ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo madaxweynadkiisa hadda u dhamaaday balse weli doorashadii aan la qabanin xilliga Jubbaland la aasaasay waxaa madaxweynaha Sheikh Sharif waxaa jiray khilaaf xilliga u dhexeeyay dowladda federaalka oo Sheikh Sharif uu hoggaaminayay iyo Jubbaland oo markaa madaxweyne Axmed uu isaga hoggaanka u qabtay laga soo tag doorashada ka dhacay Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud madaxweyne noqday khilaaf baa iyadana waxa weeye xilligaas
جري أو أبو رمي أو مركز محيطة هير قاري إن أدسوا بشيء سلوكه سو كاسي حدا ولا يسوي تقد دورة شر على بدي يكون يوم إيه يلي حيت ممكن لا طبيعي طبعا كي بلو قاعدي فرماجة يمادي دجال بحد أنا مركلة بلو ضي سلاس ما تذكر جبلان مر والبا يدو يدا مركي له حقا خلاف كي يدجال كا بلو ضي ومر والبا حاول يدجال يا خلاف جوكتها كويسة دولة دي فضل على الكاهن. ما يا صابتها وحواي مرة ويدو حان شيء سمارة بين ناشر بين دوتي ترونا. ما الحوينا هدولة دي فضل على الكا يماذاي مرة وين أي دولة دي فضل على النقطة. هشيس كي بولشاد هاي دي دولة دي فضل على النقطة هدي ما الحوينا هو كسهر شيء سد خلاف باب الله ما يمر. حلي قي شيخ شريف صدق تاي دولة قوالدي ما تشيرين بطلان معي. بتلان يدو شرتها لوجي مت بدولة فضارات عيادة كهريزي. مركا إنك صار شيخ شريف لا شقينين. شيخ شريف يحسن شيخ يمحل عبد الله فرماجو صد حذو قاعدة الصومالي جاه وضدك أنت بدن قوان وعين عن لوب حناين وضن كريم الفضل عنك وطول كروي وذا قبين. لو سيد عن كل شيء وحنقول حسن شيخ حكومة اللي كجد وانا فلكسبيليتي بولها. مركا يسوي كل كي ويمد وحسن شيخ مدحوينها لو داري جمهورية الفضل عنك الصومالي الله كوما قرين جمهورية الصومالي قرين إن حسن شيخنا مو أنو ذنين كلكو كرسي جي مدينة الصومالي فضل على نقطه لكن وحبي كلكو وذي وعكين الصومالي فضل على نقطه يسوع يسوع السيكوي كله محمد عبد الله فرما شنا ما بقونا كش قينين حدوك تهي ما نكد وهذا تجلس تهذا وري ما نكد وتي في عن يونيفرس عندك أيوة رستين هذا يقال الله تليه جواير أو حلا يتوب يوم حلو يزديتهم كنوا عيدنا زديتهم كنوا عيدنا زديتهم كنوا عيدنا وفضل على كلو بابيني مرك كل كو محمد عبد الله فيما سود سود مية قل مدو وسود مية يمشى الله رها كل شغلة وسود مية مع كافر قلبات يا وحور ربي تشوف بلاني ندمية دان بوتلان خود بدي يسمع خود دوبان تهوي حيوري لأن بحويني جمهورية دي سجع هاي حيوري وطن كان حيو بحني هاي الدولة صلب الله عارم وأرض يجا يعني شو جا أوضل وصوت دانتو أما دوبلي شو جاي وحب الشهادة دانتو دوسي جد حق مركب اللي بعد هذا تاجن وحي هاي ما دحد الدولة ده فضر على كا أو أن هبين إنه وطن كان نقض فضر على يجانا هذا سيدي كوي ما ديني وملحويني جمهورية الفدرال كسومالي لكن ملحوينها الجمهورية الفدرال كسومالي نكبر دلور ربع وبيناتشر إن الدكتاتورون علامة دي أحد واحد يروح أم كلي اللي سكوت دائما يروح نفليكس بيلي تبول هاي بس كحد يسعى شقينا يسوي أو كل كي تني سعوم وإذا حد جنوب كدي من دوا كوات كيسني وتعال أذان دبقو الله منا اللي بعنا ذي نجوب الآن وحليدين دورتي أو ليدين داريي إن عاد لحساب تتان تسألهان مدحوين هو كله وحقبت كيسة سؤال ويديسان إن كستو أي أد ويرتهي أما الله سيديك رم مركة غاركون ما بجيتبه لما أركو هذي فضل على تهي هذي دور الدولة تهيبه حل بانو مدحويني لحساب تمية أو سؤال ويدينية أو وحي خلطان كو قبسان كرا وحي سحانا طبعا كبو قادين كرا سوما على مكلا فوري هلنين أو حل من عويل له وبرمن كبوت لان كترسن والسؤال ويدي مدحوين ديني مدحدين قال ورد في صداق وكحنا قيبة جرة ولا هذا الهيا وحوي عويل قنود لو بحي حل جاسنا يجري معناها الدجاج إن كبوت لان أما بوت لان نبض كم جرت مساجد على قنودا مدحوين هنا قال وحنا قي محل يدين أكل أي هي ما دام الحل ما نتهين يدين كأو مدحوين أحمد الله حساب تمية والسؤال ويديني حسوا ويفي عنتهاي ويفي عنتهاي البرلمان صح وهيئة الحساب تن هرمارين تن حكومة عسكر ولا غيره سؤال شو مركة تاجم وحيت أحمد أنا جم مركان عرقني ونحل ما نظر شو بلا نقرني وير بالو سوق عالي مركان نمكو هدول بفيس كوتشر وحبت هذينا قابلوا الحساب تبي جهرت واحد حبت اللي كوتشيا دولة فضل على الصومالية أنا هات إني أكو يرنقد الدولة وطت كان صومالية بتشد ملا مساند نعفلا وزارة دوليهين وزارة مالية دو تشتبس ولياقان ووضن كان صوغة شا مجرد حتى تقي سنة يسي محوها بيلي وزيرك كان عصيقا وزيرك نراحة مالية دولة فضرالك صوماليا
wuxuu yiri anaga waxaan ku noolayn muxuu ahaa kaalmada caalamiga ah waa la goostay wadankana waxa naga raba 1.3 milyan oo mushahara bishi waa xamar ka warabaya waxa qusaysay inta kale 1.3 milyan ay naga raba anaga 15 aan soo saaraawi hadii marka ayrki waa laga gooyay axmed tuuba kasto oo Jubbaland wax keenaysay xataa haday hay'ad seminar qabanaysay waa la joojiyay ama meel kale loo duwayay waa la joojiyay hadduu qof ajnabi kismaayo imanay waxa la yiri ma tagi kartid haddii European Union Somalia ay wax yar oo kabid u sameeyay waxa la yiri Jubbaland kuma jirto xisaabtankii marka waxa ka horeysa koo horta qofka inuu nabad haysto oo wixii lagu xisaabtami lahaana uu yaalo waa shuruud laba fursadii waa inay jirto lagu xisaabtami lahaa oo horta dagaalka waa in la joojiyaa wadankii waa inay nabadi ka jirtaa haddii ayna nabadi jirin dawladda kugu duuleysa oo weerar kugu yahay adiga tii mas-uulka ka ahay tahay sharciyadu waa muhiim sharciyadii iyo wixii international recognition ahaa la haystay lagu adeegsanayo waxa lagii sheegayay xakiimtii iyo cabdullaahi yuusuf dowladdiisiba waxay isla tageen khartuum waa la wada hadlinayay kolkii la wada hadlinayay qoladan markaa maxakiimtu waxay rabeen inay af carabi un ku hadlaan waxa kale waxay ka yara aamineen inay luqad muslim ahayn niman suudaaniis ah waxay dhahaan calanka soomaaliya saa u qaadeen waxay dhahaan kan maxaa u taqaanaan qoladii kan maxaa u taqaanaan bay weydiiyeen maxakiimtii waxay dhahaan kan murtad baa u naqaanaa macnaha dastuur maayan calankii soomaaliyeed buu murtad baa u naqaanaa marka idinku waad fogtihiin bay dhahaan haddaba calaamadii waddankiina xataa murtad u taqaanaan waad fogtihiin bay ku yidhaheen bay dhahaan marka haddiiba qofkii weerar lagu yahay oo caawa in la dilo soomaaliya waxaan isku ogeyn dowladda federaalka axmed ama in la soo xiro ama in la soo dilo ama inuu wadanka ka cararo haddiiba qofkii weerar lagu yahay horta wuxuu u baahanaya in weerarka laga joojiyo si loola xisaabto mar hadda waxaan sugaynaa bal dowladda dhalata intay weerarka dayso inteedna madaxweyneyaasha axmed ku jira aan la xisaabto naadiyaleyna marka idinka sida hadda halkaa ka muuqata inaad la xisaabtantaan madaxweynihii oo aad su'aalo weydiisaan waxaa idiin diiday khilaafka Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka waa sida halkaa ilkaas aan khilaaf kuma magacaabayo weerarkii baa noo diiday laanu gado waana laga soo weeraray jubada dhexna waana laga weeraray badana waa laga weeraray qabaailadii Jubbaland waa la isku diray dayaarada ajnabina waa lagu soo kiciyay dayaarada ajnabina waa lagu soo marka weerarkii baa noo diiday weerarkii diiday waa taa aad maasan tahay gabagabadii waxaan soo gaarnay waraysiga haddii aan dhanka Puntland aan fiirino madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya doorashadan hadda golaha wakiilada ama golaha shacabka ay hadda gabagabada ku dhowdahay oo iyagu dooranaya madaxweynaha bal ka waran sidaad u aragto ku dhawaaqista madaxweyne Deeni iyo hamigiisa ah in uu Soomaaliya madaxweyne u noqdo horta Deeni waa nin madaxweynaha hadda Puntland runtii anigu aan inta aan ka aqaano nin oday ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliya dictatornimada ugu yartahay buu ku jiraa ruux walba inbay Soomaaliya ugu joogtaa laakiin waxaan isleeyahay kuwa ayna ku sii badnayn oo hadda haddii madaxweyne beri loo doorto aaminsan inuu 4 sano madaxweyne ahaane uuna odhanaynin 2 sano lagu daray ama baarlamaanka waqtigu kama dhacayo ama sharciba ma jiray anagaa gacantanaga ku samaynaynaan horta aaminsanahay inuu ka mid yahay waxaan isleeyahay niman waxaa jira musharaxiin ahoo tiim ah oo Soomaaliyana kuwii ku qasbay in doorasho la galo ila Soomaaliya doorasho la galo waa la diiday 2 sano lagu daray doorasho la galana waa la diiday actualina wax Soomaali wada arkaysay ahay waxaan isleeyahay marka nimankan odayaasha ah iyo isagu way tashan doonaan si ayna dawladdii hore u soo noqonin oo isbeddel u dhacana way isu tanaasuli doonaan baan isleeyahay laakiin shakhsiyaadka macquulka ah ee xilkan hadday qaban karaan kasoo bixi karo igula jiraan wagaag dadka qaar waxay u arkaan xagga markaad ka hadashay tusaale ahaan dictatornimada madaxweyne Deeni mar horena waan sheegay xilligii xildhibaanka uu su'aasha weydiiyey sida uu u xanaaqay su'aasha uu u dhibsaday tallaabooyin kale oo uu qaaday baa jirta oo aad loogu dhaliilo oo ka mid ahaa in uu eriyey guddoomiyihii baarlamaanka ee hore ee dhoobadaareed
waxa jiray khilaaf isaga iyo madaxweyne ku xigeenkiisa soo dhaxgalay oo muddo ay dagaalamayeen dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne deeni oo dhibsaday su'aal uu xubin baarlamaanka Puntland ka tirsan uu weydiiyay sidee buu Soomaaliya oo baarlamaan kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimaada uu madaxweyne ugu noqon karaa oo ugu adkeysan karaa xitaa haday ay timaado inay su'aalo weydiiyaan isagoo mid Puntland xildhibaanka ah su'aashiisu waa adkeysan waan kuma muuqata dulqaad inuu leeyahay dalka ku hoggaamiyo ilaa soo xaq ahaan waxa jirta Soomaaliya dowlad baa ka jirtay nabad iyo nolol la yiraahdo waraysiyo badan oo dad muxuu ahaa saameyn badan ay ku yeesheen waa dhageysatay goleeyay nabad iyo nolol dowladdan federaalka iyo systemka jiray inay burburisay rabtay Jubbaland dagaalkii kulkii banaanka ay keensatay ma dhicin xildhibaano Jubbaland ahoo intay xamar tageen inay Jubbaland burburinteeda qayb ka noqdaan kharash ku soo qaatay laakiin Puntland maadaama hon kulkii dagaalkii banaanka la keensan karin oo nabad iyo nolol aan dagaalkii Puntland banaanka keensanin dagaal bay ku wadeen deni sababtoo deni waxaa lagu dilayay inuu Axmed taageersan yahay ama Puntland waxaa lagu dilayay inay Jubbaland taageersan tahay kuwa kale oo dhan gacantay taageen oo haddii dhageysatay waare madaxweynihii hore ee Hirshabeelle wuxuu leeyahay deni waxaa lagu daayay inuu fog yahay de anigana waan dhowahay wax difaaca waan waayay yani isagu ilaa meel kale uu isii gaarsiiyay wuxuu tolay difaacana waan waayay dowladda difaacana waan waayay hataa waxaan awoodi kari waayay buu waraas casilo iska taga hataa waa idhi waa leegi diiday deni dagaalka lagu waday xildhibaanadii taageeray bay ahaayeen kuwa shaqada keenay siisabana waxa waaye qofku waxa aynu wada leenahay labadeen inuu isaga oo shaar korka ka xiran inuu dunida damcay waa wax loo adkeysan kara ma marka cawil shaar nabadii nolol boqoomiya cawil shaar nabadii nolol boqoomiya waa taa aad u maasan tahay markaan fiirino madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay wuxuu yiri hadafkayga koobaad ugu weyni ama ujeedka aan leeyahay ee xilka inaan qabto aha waa in aan meesha ka saaro oo aan bedelo oo uusan sii joogi karin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo qofka siyaasiyana markuu kursi doonayo ee han leeyahay dadka wuxuu ka gadaa aragtiisa siyaasadeed waxa uu qabanayo gadaal markii la fiiriyo wixii uu soo qabtay lagu xasuusto oo kale iyo dhaliilo uu u jeediyay markaas qofka markaa waxa weeye isaga xilka haya ee uu doonayo hadday u soo gasho inay bedesho hadalkan uu leeyahay macnaha hadafkayga koowaad waa in aan bedelo madaxweyne farmaajo ma ku muuqda inuu yahay hadal macquul oo ummadda ka gadmi kara dadka qaar baa u arka inuu yahay mid madaxweyne farmaajo fursad u sameynaya diinina uu maaragtay ku abuurtay mucaarad iyo cadaawad ilkaaso soomaaliya dowladnimadeedu waxay nidhi dastuurkan ay ku beeskaraysan tahay waana wixii bulshadu ku heshiisay laakiin laguma dhaqmo ruux kasta oo kan ka soo horjeeda waa runta laguma dhaqmo inaan lagu dhaqmin baan rabnaa marka in laga hor yimaado ruux kasta oo dastuurkan ka soo horjeeda waxay ka dhigan tahay waxay soomaali ku heshiisay ka soo horjeeda heshiiskii bulshadu diidan yahay suurtagal ma aha ruuxa muslimkiihi diinta inuu diido suuragal ma laakiin qaar inuu ka tagtago way dhici kartaa maalmaha qaar inuu tukanin bay dhici kartaa waxaan umaleynayaa inuu Khaalid bin Waliid ahaa markii uu beershee dagaalkeedii galay ilaahay buu baryayay soo ciidankii ugu badnaa ee muslimiina uu watay wuxuu ilaahay baryayaa ilaahayow dadkan dad qaar sinaystay baa ku jira qaar dad soo laayay baa ku jira qaar booli cunay baa ku jira laakiin maanta darta yay u wada socdaan suurtagal ma aha dastuurka inaan lagaga dhaqmin waxba haddana la yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa haddii ay suurtagal noqoto waa in dastuur kale la sameeyo oo kan laga guuraa soomaaliyana dagaal way ka soo daashay saan isleen waxaynu u baahannahay marka deni inuu yidhaahdo maxamed cabdullaahi farmaajo meesha laga bedeli waa macnaha kaliya oo hadda soomaaliya ku socon karto inuu isagu madaxweyne noqdo macnaha kaliya maaha sababtoo dad soomaaliyeed oo badan baa musharaxiina dadkaas soomaaliyeed isaguna wuu sheegay wuxuu yidhi cid kasta oo meesha inaanu odayga dhaafino aan isla qaadan isku mabda' baan nahay buu yacni waa laga yaabaa berri ama inuu isaga loo tanaasulo ama isagu wax u tanaasulo kolba midkiis yidhaahdaa codkaagu adigu yar yahay madaxda waad ogtahay oo kakalu intuu intiisan ugu daru yidhaahdaa adaan ama hadhow dhiil iyo waxbaa laisla galaa laakiin xaqiqadu waxay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada soomaaliya wuxuuna istusay isagu inuu waxaa laga sheegayay inuu intuu dad la shiray uu ku yidhi
محاس سياد بره هو هيستكوي لا تنسى لأن كوي صدنا صرنا هاي صندوقنا وحد دليل وأح إن وسديت نكون عسكري إثيوبيا ويدستي وحد دليل هو إن إريتريا أي نقطة ماش أي إنه هذا كود ديانا إنه عدة أي نقطة ديانا إنه أي الدولة دي ماذا كقاعدنا إنه إريتريا نقطة الأوجي هاي كوي صدنا كيس سنة يشتري بيني وده كان كارتها قبطها كبوتي يودد كي أي نورالها هاي دكاني سوماليات وحد قربها وصابح كيني تجوع حتى هو يروح يمركن يتجت صار نقدم بكيني تجوع حليل كان لوجوين بالي حلوجوين ياي وفضل على كنا وان كلا درينا يدك فرح نجا قاعد وعي وح كلا هذا كيني نوصل ميسي متشو صوت حولي إني ودم بابي يالي يدك كيني ومتشو and كبوتي وحي نقول بيسون هذا يعني أوجح متشو وانا نمام ولا عليه أنا قاعد وحاجة يرتدي سنة 4.5 فيني نقدر يساعد واجد يجري لكن وح كلا هذا ينقص ميسي مؤجن اسمعين عمر الجيل اللي وح وجود بيسي حمر مركي وسفارة ده كبوتي فريجي سببته وسوا نقوم وين واحد أحد محمد الله فرمت جوحي ونحن وبعنا يقول أنت اسمعين عمر الجيل اللي شوقي إلا وكله إن الدولة ده كله صنع فرق استغنى حلو بكرة هذه اللي استغنى توش مكيف يين ومحمد هذا دكتاتري هاي and مركا قضية حتى ملحوينها أي وقت يجي صوت لما هذي دولة نمط الصومالية وكل هاي تريت طبعا مركا استغنى وحيد هاي inu horta kala saaraya noqdo inta kala deedna cidii ama deri madaxweyne ha noqdo ama xasan sheekh ha noqdo ama sheekh shariif ha noqdo ama ducaale ha noqdo cidii muxuu aha waxaan u jeedaa ninki la bihi jiray maxamed geel daahir maxamed geel cidii inta kala ee dadka caadiga ah hadda yar dareemay inay u baahan yihiin inay afartooda sano qaataan deedna ay sumcad ku yeeshaan oo qofka ilaa qofka madaxweyne noqoto ilmahaagu madaxweynimada waa wax ka dhaqa wax ka dhaxlo ada Soomaaliya lagu ma karayaa laga yaabaa inuu ina maxamed siyaad bare madaxweyne ee isu soo sharro aan lagu karin ba laga yaabaa sababtuna waxa waa Soomaali waxay ka dareemaysaa dictatorship en qofkuna hadii uu madaxtinimadaada ayna ilmahaaga dhaxal u reebi kareynin ma wax macna daran bay noqonaysaa dictatorada adduunka oo dhan waan ognahay way wada tageen dul wala dilaa arurtiisa la dilaa laba gabdhood baa halka dambe oo midba wada ku qarartay sida hadda Kornel Qadaafi oo kale yaa ka noolaada marka waxaan is leeyahay anigu xaqiiqo ahaan waa laga marmaan in madaxda Soomaaliya hadda in ah positionka ay u sharaxay in madaxweyne inay balqabta kulligood isu kaashadaan ninka odayga meesha inuu dhaafo meel nabad kulliya la hageeyo aniga hadda xamiishis wax kale ma tarmaayo waa hagaag su'aashida ugu dambeysa baarlamaankii golaha shacabka oo gabagabo xilli dhow waxaa lagu wadaa in madaxweyne la doorto ama madaxweyne farmaajo ha soo laabto ama madaxweyne cusub ama kuwii hore mid ha laga doorto madaxweynayaashii hore maxay tahay fariintaada aad u direyso xildhibaanadan ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee iyagu ah kuwa Soomaaliya markaa matalaya ee madaxweynaha doonanay waa su'aal qiimo badan waxaa jira 329 xubnood oo hadii la soo wada doorto noqon doona dadka ay masiirka Soomaaliya gacantooda ku jiraan hanu dardar milaha anagu ku isteetiyada malahayna lagu soo daraa karnaa lahayd hanu dardar milaha xildhibaano oo tusaale khair kale lahayd waafajiyo laakiin waxaad ogaataan hadii dawladda Soomaaliya ay soo socotay ay noqon weydo dawlad shacabka Soomaaliyeed u ekaata shacabka Soomaaliyeed danahooda ka turjunta oo ekaata dalka iyo dadku sidee u yaalaan iyo dhibaatadan iyo dadkan la yiri 10 milyan ba Soomaaliya joogta oo shan kamida WFP ba siisa kaaran raashin ugu shubta oo su'aashu tahay ilaa goor may socon doontaa marka ilaa goor ma loogu wadayaa in ka raashin loogu shubo sabab sidaan ognahay hadda waa la sii yareeyaa en shaqaalaha rayidka ay wali banki bixiyaan ciidamada iyo xogayahan kale kabid loo sameeyo waddankan beesha caalamka gacanteeda ku nool xildhibaanaha federaalka ee soo socda oo haddaydan u soo saarin madaxweynihii mateli lahaa ee bulshada caalamkana ku dhexdari lahaa halka aynu balo kala noqonayno wadamada geeska afrika loo bixiyeyna kuwa bariga afrika at least balo gol in suuq xor iyo wax yeeshaan ama bulshada caalamka ee gol dhinaca dimuqraadiyadda inay u socdaan ama kuwa hay'adaha institutions-ka caalamka ee lacagta iyo muxuu ahaa fandhiga ka shaqeeya sida ay inagu taageerayaan haddaynaan u soconin waxaan isleeyahay horta xildhibaanadu intaasoo dhan iyagoo fiirinaya waxay ka shaqayn doonaan kuwii hore ee joogayna inay meesha ka diraan
madaxweyne cusub oo ummadan iyagu xataa waxay u baahan yihiin moqta inay xildhibaano noqdaan laakiin hadda soo jooga xildhibaano ma aheyn waa la sambal gareeyay ee kuwana dhaama marka kuwana inay dhaamaan horta actually dadka soo baxay hadda wax xildhibaanada intooda badan aanu intaan aqaan waa dad karti leh wax barasho fiican leh sida ay ku yimaadeen si dooni ha ahaatee laakiin iyaga laga rabaa inay wadankan sabato bixiyaan waxaa aad u maasan yahay xildhibaan maxamed abdinasir oo kamid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka jubbaland oo aan waraysi la yeelanay isla markaana su'aalo aan ka weydiinay arrimaha soomaaliya waan uga mahadcelinaynaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu na siiyey iyo waraysigan aan ka qaadnay iyo sida uu uga jawaabay su'aalaha tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa siyaasi nabadgelyo